السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتيوب بي تي كونستراكشن جناب وايد السلام عليكم سو دوادا واحد كو سو دواتين عشرة دي أخرى نوبو صعودي عشرة كحيقا ما انت عشرة كيني كي وحنا قندونا إن عن وح عن قدر نو ديزاين كي أخرى نوبو صعودي فضلا نديها جناب كو سبتاي سبسكراب نو سعر ديها تور نو سعرتين أصحاب تادي لو داكسي عيقا نوبو فايدستان سو دوادا عشرة كيني مرك waxaan guriga inta aan umraay marka arbaana hadda wax ka bedelno marka insha Allah marka way bedel bedelkiya wadi wadayna ila aan ka dhameyno marka dadal waa marka insha Allah okay waxaan rabaa inaan geesto ila ay survey kana copy sana control c kadib waxa la yahay qaybta aan fa qaybta aan story 2 ta control v kadib right click ku xir مرات وحات تكتا history 3 control V right click كده اوكي ادوا كنا مرك وهي مركي يا كو بي سنه يسكر ماشي اسا صار نوا كان صار اسكو بدلي غورينا سان برو اسكو بدلي وحارنا مكان سمينو بلكونه دي واخ غوري وقرحنا غوري غاوين وقرحنا روحيا هي ان كل واخ سبب هاي وهاي تا هي بلكونه دي هذا بلكونه سمينين غوري غاوي مقرب بدنا laakiin hada balkoon sameeyo waxaan ku doonaa insha Allah wax qor badan ku qor badan oo qor badan okay balkoonadi aan rabnaa markeen aan had bilaawno balkoonada intee bilaawayna markeen balkoonada intaan bilaawin wax ay loona jiro waxa sadda aan ku darsan markay ay tahay daaqadii daaqadii musqulaa waa ay loona sii meel walba oo gana wajidin waa ay loo sanahay marka daaqadaas insha Allah iyo soo kicshan doonaa intaas markaa gudbo waxaan rabaa markii aan idin tusiyo hadda muhiimadeena shirkeena oo ku saabsanaan doona jaalaha waxaan ku doonaa balkoonadii balkoonada aan ku sameysan lahayn aan ku sharxi doonaa videogan okay marka la soo doonaagsan yahay insha Allah okay waxaan leedahay kan iga dhaleed marka waxaa fiican aan marina wada ku biisaa rabaa waa iska dhaleedaa ku aan marka noo baari no sorry kan waa u baahanahay kan waa shaqada meeshii ugu muhiimsaneyd waaye street 1 kemeshi uu miyim samay laakiin street 2 iyo kuwaas waa ku hadda ku shaqeeyrabno kuwaan iska dayday marka ila had meera ku shaqeeyrba balkoonada iyo wixii dhan ku soo bitir saarba kadib waa ku bidana ku raaki sana marka saas saa loo sameeyaa isla aan isla ogaan marka okay markii aan street 1 aan tago intee waan rabaa inaan ku darsado waxaan u baahan horta daaqadii iyo musqulaayna sameysto ko daaqada guriga aan qolkaana daaqadii soo ay rawi daaqada qolkaan inaan ilaaway oo wiidil marka aalta qabanaa daaqada rabo inaan wax ka doorto aan anoo aalta hay aan doornaa daaqadii kadib isla hayda ay soo baxayso kadib darbiga ay saaraa dhag nan waa kana marka qaybtan okay qaybta musqulaas ay loo sameeyay musqulaa waa tan kana qaadan inaan tan labadan fadhiga oo intuma u sameysanayd aa waxa ka dhigayna 0.8 meeshii ka tahay 0.8 ida ka dhigayna sorry 28 aa kale yana hanta antana mega kale yana 0.8 kale okay house number 3 oo alm 3 park soo hada kadi okay fiere marka wa kana mudida 28 ma shee fi listo li damo baan halka ma dugu baani xara wax baan la kale yana dhaxdeeda bedela insha Allah okay toro ida xara yana inta ku darsado 0.6 karit 0.7 karik 0.7 markaa ka dhigto waxaan rabaa in aan dib wax ka bedelo insha Allah oo sidii daaqadaha kale iida ula macaamisho meesha okay waxaan rabaa markii inaan iida wax ka bedelo aan dhahay iida sidii wax loogu bedelo markii kadib iida saane waxaa furay qaybteeda setting for kadib qaybtan waxa ka bedelay marka uma baani ani inay one baan ani noqotaa rabaa qaybtii baan halka hadda ayaa soo doornaya bedelaa qaybtan waxa ka dhigana inay one baan ani inay noqoto kadib okay ayaa leeyahay waa kan hadda one baan ani noqoto mo kadib inta waxa ka dhigay marka 0.8 mo okay okay baan halka hadda marka daaqada waxa jira kuwa kaan oo loogu talagalay waa kuwan waay kuwan aan doorbayay daaqada kaligood kuwaas iskale kuwan iskale marka daaqad kuwan askare sidoo kalena cabirkeeda sayda u yarayday
shirkadda ay tahay 0.1 point, waxaa ka dhigan at least kaaga ilaa meel ma ahan kan hadda daaqad ma ahan daaqad ma ahan kan waxa waaye qaybta kore ee daaqadda meesha shabaq la furay waa okay kan waxaa lagu saxaa sidoo kale meel qayb lagu saxaa ee mustaqbalka isniban cabirkaaga samaysanay kadib geytaankiis ba lagu saxaa jirto okay intaas markaa ka gudbo hadda kanaan doornaa marka hadda kanaan samaystay kanaan doornaa kadib intaa dhiganaadha sidoo kale waxaa dhiganaa qaybtan meel walba oo mashquul daaqadeeda ugu baahanahay iyadaa soo dhiganaaba okay intaas markaa dhigto waxaan inaan boobsiyaaro insha allah isla socono okay daaqadaha qaybtooda kor waa u furay marka maxaa idinba marka inaan sameeyo haddana waxaan rabaa inaan sameeyo balkoonadii balkoon sida loo sameeyaa balkoon hadda sida loo sameeyo inta badan concept waa ka haysanaa laakiin waxaan rabnaa in maanta aan sameyno balkoonadii hore u samayn jirnay inaan balkoon ka duwan inaan sameyna rabnaa balkoon ka duwan markaa sameynaysid optiono badanaa kuusoo furmaayo optionada kuusoo furmaayo aa ku sameynaya cabirka hays dada ku sameynaya okay optionka aan haysta maxaa waaye hadda optionka fiiri intee rabaa inaan balkoon u sameeyo horta waxaan rabaa inaan horta qaybta balkoona loo samayn doonaa kow intana balkoona loo samayn doonaa labo sidoo kale waxaa balkoon loo samayn doonaa qaybtan derbigan qaybtan inta balkoona loo samayn doonaa sidoo kale waxaa balkoon loo samayn doonaa insha allah iyadana qaybtan afar balkoona loo samayn doonaa labo wejiga iyo labo oo banaanka kan inta balkoon labo balkoona ugu dari doonaa okay islaabkaaga dooro horta balkoonka kusoo darso inta keenso sidoo kale weli cabirka kuma saxno kasoo darso inta keenso sidoo kale kanna soo qaado marka labadan balkoon markaasaan kusoo darsatid qaybtii waa soo khaatimeena inay balkoonkayga waxaan ku darsanaa marka qaybtan aan rabaa point two inay banaankii soo baxdaa rabaa kanna point two daraameya dib kan labadan markaa usaan lagu soo darsado kanaa rabaa marka inaan siina point two banaanka kusoo bixi kaasna point two okay leenkan dooro kadib point yaa u sameynay horta kadib axda dooro waa kanaa marka side point two okay waxaa leedahay saan usoo baxsan point two kale meel walba point two oo gaya marka point two okay intaas way isla fahmnay insha allah meel walba point two aa dhee marka kadib qaybtaana uba dooraa si kow kadib intuuba point two aa leedahay point two inter qaybtaan uba point two inter qaybtaanu soo bax point two kadib okay aa leedahay marka intaas markaa sameeyo okay intaas markaa ka gudubno oo madda waxaan rabnaa markii qaybtii balkoonada aan bilaabno insha allah marka balkoonadayna maanta way ka dubnaan doonaan kuwii horaa sameyn jirnay insha allah waana arki doontiin kan dooro hadda waxaa leedahay marka balkoonada qaybta kore horta samayso control c islaabka bas a qaadanaya marka ugu horeyso story two geyso control v ku xiro slaab keligiisa soo qaata hadda wax kalaa soo qaata maa slaab bisa iyaal kor waa ii jeedamo slaabkeyga kore igu xirmay slaabkan sababta uu soo qaatay waxay tahay inaan balkoonkan rabaa inaan sameeyo qaabka u samey laha inaan arkay inaan rabaa idankana ila sootiin insha allah okay markaasaan dhaho marka hadda waxaan sameynaa marka hal balkoon adi waxaan kaa rabaa marka inaan kala adi insha allah soo sameysid ana hal balkoonaan samayn doonaa adina inta kale soo sameeyo waa samayn kartaa wax fudud waaye qaabka ugu fudud aan kusina adi qaabka ugu fudud qaado soo samey kadib sidoo kale
Muy dado. Ok, كم بلوكون كيس انت لو سمينا كم بلوكون كيس واحد لو سمينا دونا في كم انت البابا ساريت الان بلوكون كو احنا وصلنا قرار روا نعم الباب ساريت نينك بلوكون كو صومر انت صومرات نينك بلوكون كو با انت صومرات از اس كي ساي بلوكون نعم خف كو صومر انت صومر اوكي okay. كم مركو سان كو هي لو دي الباب دا اصلا سمستي labadi web sanow samaystay balagoon ka gano aka okay marka ma antar seerna ma khaaf keerna khaaf waarna khaaf kadoon qawqki hore oo samayay qawqki hore oo samayay maayaan ina soo qaadano ee bootiyada aso ee ti wal aso keeno kanti ma qaar oo aw samayno ee hoga reeyna ka arno antaas ma aha reeyni waa isticmaal doona laakin kadoon wax kadoon as arwaana isticmaal okay labadaan isku cabir waa hala baasmeena kadib oo koobina qaybta si qaybta isku mid waa hala baasmeena kadib oo koobina okay waxa leedahay section ka format si fi aan idiiso balkon qaybta aan samayna insha Allah okay qaybta marka saa u furto hadu waxa ku soo baaray meeshii meeshii aan samaynaa okay hada balkonga aa bilaabayna marka maanta balkoonka khaabka u rabo oo ka duwan yahay khaabkii hore si fiican ay fahmiya khaabka wax u rabo oo ka duwan yahay khaabkii hore okay fiir marka waxa soo qaata maanta morphine aan ku sameynaa sidan morphine kan soo qaado morphine before morphine waxa wanaagsan aan leen ku sameysid leen soo qaado waxaanada leen kan ku xiro kuma la anta balkon ka ay maanto sta soo fans tamo sidoo kale waxaan maanto sorry balkon gilanto way maanto ila afartan koona leema ku soo xirnay afartan leen soo xirnay kadi afartii leena soo qaadanay banaanka la iimaanay markii afartii leen aad soo qaadatay control D banaanka la imaa balkon ki yar waa kan aad ku sameeyo isla soo ana insha Allah kan soo qaad mar kan offside soo dhex control shift D meega karaa control Z okay control shift D meega karaa afartan singi point 4 kale okay kan imaa control shift D point 4 iyo point 4 ay badan tahay kan imaa control shift D point 4 kare okay anti mau control shift D point 4 kare okay marka qaybtan aan isticmaal doono marka qaybtan aan isticmaal doono go haro marka qaybtan aan saarno iska jar jaro qaybtan dhan iga jar jaro qaybtan riil kala ku xirmi doono insha Allah kudrozet fiiri marka qaybtan marka saan u soo geliyo qaybtan aan keeno qaybtan kale waxaan rabaa inaan ku xiro shabaq hadda oo soomaalida isticmaasha insha Allah inaan balkonka gees ugu xiro control Z Z kale Z kale hey kan okay anta aan hadii samaysan waxa rabaa kan kaarf ina ka dhigto kaarf ka dhigo meeqa konto okay qaybtan sidoo kale waxa rabaa qaybtan ina ka dhigtiidana kaarf konto okay intaas marka ka gudbo harwa qaybtan en harwa inta ina u soo baxo pointi series enter kadib point series kana waxa la yeesan kadib kana waxa harwa marka control shift D inta u baha point 4 enter kadib kan labada niyagan waxa la leeyahay kaarti sameey manjiga okay
كدب حالي هذا لين سوق هذا انتو كعرب هذا أكدوا محصول بيه دول إن شاء الله أكو عربين أوكي إنت أسمع كذا سمعيو محارب أمرك حالي يقولوا بكرة أوكي إنت أسمع كذا دور تو بروفيل كذا أمرك سعر تو دول دي أو حالي ذا يقولوا بكرة بيس خلو كده تحديث كده كله يا مدرب اسمي الكبير كده كله اوكي تريد يا بتاعك واكر اوك يعني واحد بدل ما يوسف بيس عام على بيس خلو انت دي تريد اه مرك كان يسوي ده واحد بدل لو مرة كده بس جنادي بيدر ساسي اوكي كان مركز سام وسمي زيت حارب ده مكينا كان سام وسمي مو كريلين تلاو متوعي هنا أرتا كنا أوزان وسمي هنا تيجي نسوي على كتب سانا وهذا خير كان دوره سوجي ما غا كروا ما إنه أوزان وصوب أبو لكون كي وحان كروا إنه أوزان وصوب ما يكونوا هاي عبر كفيرة عبر كافيرة سو أنت هذا أنت هذا نسبو بسين عبر كافيرة سو خلا غروا بوينت 9 سو بيرك بوينت 9 ترى لا لا عمر انترسين هو واجب هنا عمر انترسيس عمر انترسي هذيك المكان قال جوه بوكسي ودنا بني كده بعد هذا واكنا بك في واكنا كنترول دي اخذنا بك واسو خالد انت يا سلام كتب سفيان خير مات موجودة اي محاو جيدات اوكي انت سوى استفاني مو هذا بوينت انا سوى كاي اوكي مركة تن هذا مرة بين اني انا هذي كاتو سيارة وي كان هدوا كان اصانو نونو خلو مركة عبر كينا نخصي مرول بعبر كاو نخصي ناي كده واقع لعبنا يا حلا ده سكشن كي بوالي كنت روزا كسن تزد مال إلا ده وجدين ما هن وا إنا عليك يا دليسي أو عبر كسر كي تروح على سؤال دي كميش أوكي ما هن وا دريم كرتا هذا دي كميش أنا قاعد ما لو دريم كرتا كنت روزا كله هذا عبر دي كنت روزا مرة وجد عبر كب إلا دي مش كي ما تو دريم كرتا كان وا حلا ده بنتي فور مش أكسوري كتاي وا هن كريجنا كان كنترول شيفت دي بوينت 1 كنترول شيفت دي بوينت 2 كليك كنترول شيفت دي ما يبينو كوير على لغا ما ماشي كويراتو باكو علينا هذه هذه عربتو واه او كنترول شيفت دي هذه أو بعند واحد أو في أن أم واحد هنا يكسر أو كره بدن أو لا لكن هذا رب تينا سو سرد مرول بينا وهي أكل الله وش هذا دين بدل تو هذا إلا الله وش هذا بدل تو وحال وهي كونه كنا إن شاء الله واحد كره بدن أو أن كفاية جديد أما اوكي كابتن هكا فرنالو كده على هذا هي ان التك جروب جروب كده بقى على هذا مورفين كده سوا فاضل خيبتي انا خلط انتنا وبكو عيد الدونا خيبتي عبر كاغامي انا سامين تدمر والبعض عبر كاس كده دي كده بعد هذا كان تكنس ويل بوينت 2 بكرر كيس بدل كنترول شيفت دي
Control Shift D. Bakal nomor fin ada. Mujidat. Okay, khaybtan zayd ki wasqirayna inshallah. Khayba azayd no noqtay khaybtan asqirayna. Diba laaday spinet soo qaado. Khabo khaybtan naga bixi idana. Hadu mujidat fiire marka. Bakal nomor qaybtan iska daaqayta wax kala soo gashan doona insha Allah qayb ani soo gashan rabaa idan tusinaydana laakiin qaybtan aan saana aan sameyn okay inta waxaan rabnaa marka ee reeling keenaa sameynada waxa leedahay reeling marka sameynayso de section aan qaadane ee kan soo qaado kan ku sameyn rabnaa control d banaanka nokeen waxa leedahay section soo qaado inta ku for qaybtan u furo kadib waxa leedahay raad kale Okay, saan markay ku taa waxa leedahay marka sir kala soo qaadanay oo morphe kadib sir qaybtan ida marka point 01 point 01 na usir kala rawa suriya ada kereta lens soal ada mobil ada kereta circle soal ada kena point 2 inter sorry abanda so point 02 arabi pada aku kabli point 02 kedua ke ala kedua sum rejin kedua khala na chan control di mana angka ke so kedua morphin soal khala morphin soo qaado SPA ee morphin soo qaado isbees qabo kadib leenkii ku dhufo kadib waxaa la dhahay kis waa kana trendy ga tag okay aan soo qaadano marka morphin ka soo qaado kadib waxa farta qaybtan circle qaybkan warka waa kana marka waxa gelinay marka 0.05 ADS ka gino ku waa kadib waa ku xiray okay kan marka ku xirta kalarkiisa hadda bedelo haro ayna ka dhigo aluminium kadib oo kale intaas marka sameeyo waxaan sameynaa marka waxa qaada waxaan geynaa dhaxda control d waa soo qaadana waxaan keensanaa inta waa kana fiir warka hada ee 3D warka tabo qaybta ku sameynayay tahay waa kana waxaan leeyahay marka waa qaadanaa gudaha geysanaa marka control D marka ku dhufto waxa la yahay marka 3D geedaad sameysanaa qaybtaan ku dhufana sorry eedina ku dhufto ay ku marka ku dhufto qayb ka mid ah ku sii dhufana dha kadib waxa soo qaadanaa barashankan waxa soo qaadanaa ilaa derbiga meesha ku dhamaado keligaa leh mujeedaad
دي مركي يسكو إكادان عليه سنتر كذي في ركدي بكل أقلام مراكل أكسناور مجدد وأكنا قرتي عليه مركي تنا لو ما عاكس مي سنا سكشن كي كده كان دورو كنترول شيفت دي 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 يلا انت صورنا كده فيري اي هذا بيركي هو جدا بري سنة بره واحد منها كتب وحاسمين أمريكا إن يدو سنة أدنو حاسمين خيبتي كله أو إحي اللي كانوا معه وصلين دون سيد حبو كتب مورفين سوى غادو على هذا خيبتان واقنا رايت كده كتب واقنا بوينت زيرو فايف انتر بره كان كنترولي صح مرك خيبتان ولكن كان زيد ومن إيرا إن شاء الله فاسوك مقبيد دون مرك أوكي كي تريدي في يتك وهكنا فيري مرك سان على هذا مركة 3D قال تك 3D مركة تك حسوا هذا المركة وهذا كابل موهي أرادين اسمنا مركة تو كان سوق هذا كده كنت سليم وحال هذا مورفين تك كنترول هذا وهي مورفين لنا على وعلى مدينا مركة وهي مورفين مركة لو على مدينا حال هذا كان كان سبب كان أنتم مجرو أنتم مجرو جدا عشان نكون جرو ميلو كو خرس منا باكنا ميلا يا رونا مركا كان دي منا سان اسكا قادو كدي بحال هنا كان سو قادو سو قادو تا خيبتان كنترول انت سو قادو كان كبير ماشي كان سو خالد كده كنترول بي على رانت كور تيني على تك وكان بروكون كده ولي تام وخير تام بروكون كسانا وسمي خير تام بروكون كسانا وسمي بركة شو هو جيدا بركة عن تفاصيل إن لا يلي ولا هريس كنترول بي waatana hada bararkii soo jeeda waa kana barar ka saaran ugu jiraan sidoo kale barar staff ma saaran ugu jiri kartaa kor ma ugu jiri kartaa barar staff kor ma ugu jiri karaa marka xeebtan hada saana ugu baxay insha Allah waa kana marka balkon kana uu wareejin waxa keenay xeebtan asoo saani ma walada mir kadi ma hada la ilaay tanqiin kan dooro ee barar ahaayeen dooro
Control Shift M. Center ke keluar. Control Shift D. Oke, oke,